waliga misweydiisay faa'iidada ku jirta biyaha bariiska. Biyahan aan ka hadleyno waa kuwa laga miiro bariiska marka uu karkarayo. Sidaas awgeed aad bay u fududahay in la helo, qof kastana wuu awoodi karaa. Haddaba biyaha bariiska waxaa ku jira nafaqooyin kala duwan oo aad u wanaagsan caafimaad ahaan, iyo weliba maaddooyin uu u baahan yahay maqaarka qofka. Waxaan halkan kuu soo gudbinayaa faa'iidooyinka cajiibka ah ee uu biyaha bariiska u leeyahay jirkeena iyo timaheena. Qodobka ugu horeeya, biyaha bariiska waxay iftiimiyaan wejiga. Dad badan oo dawooyin halis ah u isticmaala si ay wejiga iyo maqaarka kale u cadeeyaan, waxaa aad u anfici lahaa biyaha bariiska oo wax dhibaato ah aysan kaa soo gaaraynin. Haaraha ay wejiga ku yeeshaan dumarka urka leh waxaa si dhaqso ah looga bixin karaa biyaha bariiska, sida ay sheegeen khubarada. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay daaweyn karaan maqaarka qallay. Dhib ma kugu haysay in meelo ka mid ah jirkaaga oo maqaarka ka qallay ama uu xanaf yeeshay? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, maanta laga bilaabo tijaabi isticmaalka biyaha bariiska laga bixiyo. Waxay biyahan kaa caawinayaan in maqaarkaaga uu xuub dhacsado, mid nadiif ahna uu kuu soo baxo. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay baabi'iyaan nabarada jirka. Faa'iidooyinka cajiibka ah ee ay leeyihiin biyaha bariiska waxaa ka mid ah inay tirtiraan finanka kasoo baxa wejiga. Isticmaal ugu yaraan 2 jeer maalintii, kadibna eeg natiijada. Dadka tijaabadan sameeyey waxay sheegeen inay si degdeg ah u arkeen faa'iidada. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay maqaarka ka celiyaan waxyeelada qorraxda. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in biyaha bariiska ay ka hortagaan dhibaatooyinka caafimaad ee maqaarka uga imaada falaaraha qorraxda marka aad cabbaar lugeyso. Khubaradu waxay intaas ku dareen in xitaa haddii dhir kale lagu soo daro biyahaas, loo isticmaali karo sida kareemka la marsado si maqaarka loogu ilaaliyo saameynta kuleylka qorraxda. Tan waxaa aad u isticmaala dadka cadaanka ah ee uu maqaarkooda u nugul yahay kuleylka cadceedda. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay ka hortagaan da'da soo muuqata. Qof walba waa inuu wajaho gabowga, laakiin saynisyahanadu waxay aaminsan yihiin in hanaanka duqoobidda maqaarka laga dhigi karo mid gaabis ah haddii la isticmaalo daawooyin dabiici ah sida biyaha bariiska. Maalin walba ku dhaq jirka biyahaas. Waxaa suuragal ah inay yaraadaan unugyada abuura laablaabka wejiga iyo gacmaha sida lagu cadeeyay daraasadan. Dhammaanteen waan jecelnahay inaysan da'da naga muuqanin oo aan u ekaano qof ka yar sanadkiisa saxda ah. Waxaana biyaha bariiska ku jira fitamin A, fitamin C iyo fitamin E oo dhammaantood ka shaqeeya yareynta da'da. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay yareeyaan saliidda kasoo baxda maqaarka. Saliidda badan ee maqaarka kasoo baxda waxay leedahay dhibaato si la mid ah marka uu maqaarku qallo. Waxaa saliidda badan ka dhasha finan xanuun badan oo kasoo baxa wejiga iyo meelo kaleba. Marka aad biyaha bariiska ku dhaqato jirka, waxaa yaraanaya saliidda soo baxaysa, sidoo kalena waxaa yaraanaya dhalaalka wejiga ee xaddhaafka ah. Qodobka xiga, biyaha bariiska waxay daawo u yihiin timaha. Gabdhaha timahooda ay waxyeelladu ka gaartay waxaa aad u caawin kara biyaha bariiska. Haddii aad dawooyin ku khasaartay timahaaguna ay sidii hore ku soo noqon la'yihiin, ka wardoon taladan oo ku dhaq timahaaga biyaha bariiska. Qodobka ugu dambeeya, biyaha bariiska waxay bixiyaan agoolka. Sooceeb ma aha in adigoo meel dad la jooga aad mar walba xuqdid madaxa. Daraasadan waxay qeexaysaa in biyaha bariiska ay wax weyn ka qabtaan baabi'inta agoolka timaha gala ee sababa cuncunka badan. Haddaba maanta laga bilaabo, waxaan filayaa inaadan iska khasaarin doonin biyaha bariiska. Sidoo kale waxaan filayaa inaad muuqaalkan wax un ka faa'iiday. Haddii aad wax ka faa'iiday, fadlan like saar muuqaalka, hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanid.